قدوميها أقل كسر إحلي بانادا بارلمان كفدرال كصومالي عبد حاشا عبد الله وما أنت دون يين وكدو فوقرون كديار ذها آذن عدة وحا إسوريستها كسامي عيد ماذا نبدلالين تميدوغا أفريكا إيه قعان تكوها إيه أمنيغا قرون كديار ذها هل كاسو إن مداهو كحايرنا قدوميها أقل كسر هدبا سيلو قفل عليو أرنت ما أنت يكوك عين عيد ماذا أميسون وحاشير كرا إيد حرون تقولها أقل كسر كو قبتي موليد حسين قهات أو أه قدومي كحيجين كالباد إيه قولها أقل كسر أهنا كسيمها قدوميها وحانا أوصو هذا القاضي إنان مرنبا لغاية لدونين قدهانبا فالكفل حماذا أه إيه وكت المامي إن عيد ماذا أميسون أي كلك عين قدوميها أقل كسر أسكرتي ميشا جوكتي وحي دي دي قبي أهانبا أيغو أقون أولي isu sheegney inaan nahay masuuliyiintii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanu soconno airportka inaan galno gabi ahaanba waa ay diideen taasi waxay keentay inaanu taagneyn muddo 20 daqiiqo Amazon waxay ku joogtaa ogolaansho دولد فدرال كه سوماليا شقده اي او ادمت تاينا ما اهن مد مانتا اي كو كعين واحد قدب واكحن نهي من اها وحلو درغالن كرو او اقبالي كرو قدون كا اللي باننا دا بارلمان كه فدرال كه سوماليا غارهان غلاها قل خسر الرئاسي waxaan ka dalbanaynaa oo si adag uga dalbanaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan sidoo kale gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa dhankiisa jirjiraayd ku qabtay xarunta Villa Hargeysa waxana uu ku sheegay in aan la aqbali doonin hab dhaqanka xun ee ay la soo baxeen ciidamada Amazon isagoo sheegay in ay baal mareen dhowrista xuquuqda madaxda Xasaanad Dale waxaan cadeynaynaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay tahay qaran madax bannaan oo leh waxa weeye jiritaankiisa iyo heybadiisa dalkan cid nooga sareysa oo la xisaabtankeeda iska leh ma jirto ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan ajnabi waxa weeye in xalane iyo airportka iyo areyadaasi waxay ka tirsan tahay jamhuuriyadda madaxa banaan ee Soomaaliyeed ajnabina ma leh ama Soomna waxa weeye mas'uuliyad gaar ah oo ka saaran ma jirto kamana xigsan karaan ciidanka qaranka ama mas'uuliyiinta qaranka intaba waxaan cadeynaynaa Amazon iyo mas'uuliyiintooda midowga Afrika ahba inay u hoggaansamaan sharciga dastuurka iyo xasaanada dalkani leeyahay hadii kale waxa ka iman karaya cawaaqib xumo wada shaqayn la'aantaas hayeeshee madaxda qaranka waxay xasaanad buuxda ay ku leeyihiin dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu qeexayo dastuurka dalka iyadoo talaabadan ay noqonayso mid aan ku wanaagsaneyn in lagu la dhaqmo mas'uul kamida hay'adaha ugu sareeya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Umar Maxamed Soomaan Universal TV Muqdisho